warkii oo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo kala seexday heshiis ku saabsan dhanka waxbarashada, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan. Wasiirka Dowladaha Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo kaga qayb galaya halkaasi shirka madasha Dooxa ayaa waxa uu heshiis is-afgarada oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka waxbarashada dowladaha Soomaaliya Qatar la saxiixday hay'adda Qatar Fund. Heshiiskan is-afgaradka oo ah mid lagu taageerayo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee aan fursada u helin inay aadaan dugsiyada ayaa sidoo kale kor loogu qaadaya tayada waxbarashada dalka iyo la dagaalanka heerka jahliga ee bulshada Soomaaliyeed. Waxbarashada ubadka Soomaaliyeed waa mudnaanta koowaad ee dowladdeena. Heshiiska is-afgaradka waa mid aan ku dardargelinayno dadaalka aynu ku bixinayno in aanu ardaydeena Soomaaliyeed gaarsiino waxbarasho tayo leh, sidoo kalena kaga fogaanayno in jilal badan oo gaaray xilligii waxbarashadu ay seegaan dugsiyada, ayuu yiri wasiirka dowladaha Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo ka hadlayay saxiixa heshiiskan is-afgaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii la soo dhaafay dadaal buuxa gelisay kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, iyadoo kor loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada lana diyaariyay manhaj waxbarasho oo ka kooban dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, sidoo kalena waxbarasho lacag la'aan ah loo fidiyay kumanaan da'yar Soomaaliyeed ah. Munaasabadda lagu saxiixay heshiiskan is-afgaradka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Saciid Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.